dadkaani waxa waaye wax walba waa soo mareen wax u dhiman ma leh. Wax la filayay ayay ahayd marba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashada dalka in saaxiibkiis Yuusuf Xuseen Jimcaale uu iska noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho. Laakiin Yuusuf oo horey loo soo tijaabiyey wax isbeddel ah oo dadka Muqdisho ku noolna aysan u riyaaqin ya ayaa mar kale lagu soo celiyey. Maxaa haddaba laga dhexlaya? Waxba lagama faa'iidayo ilaa maamooye Xasan Sheekh iyo Yuusuf ay faa'iidaan oo iyaga wixii nafci ah iyo intifaaca ee ka soo baxa canshuurta iyo brojektiyada waaweyn ee hay-adaha ajaaniibta ay ka rabaan inay ka fuliyaan gobolka Banaadir kala qaybsadaan. Xamar waa magaalo dadkeedii ay dhiban yihiin. Guddoomiye uguma dambeynin labadii guddoomiye ee ahaa Injineer Yariiso Allaha u naxariistay iyo Taabid Cabdi oo labaduba la og yahay kaalinta ay dadka bulshada Soomaaliyeed uga jireen. Injineerka Allaha u naxariistay waxqabadkiisa qof kasta oo reer Muqdisho ah ayaa mahadiyey oo maanta u soo istaagi kara kuna dhiiran kara. Taabin su'aal umaba baahnaba oo waxaan ogeyn sidii uu u dhex galayay markii dhalinyaro bajaajley ah ay kacdoon sameeyeen oo la arkay 8 saaxiibnimo isaga oo dhex taagan roob dad maasheeyey oo shacaba oo weliba meelaha uu istaagay ay ahayd meelo maasada ay ka dulkacisay. Yuusuf intii uu joogay dad masaakiina oo roob inta ku da'ay uu booqday iskaba daayay waxqabad weyn oo xitaa la sheego oo uu la yimid ma jirto. Haddana xafiiskii ayuu kusoo noqday. Tani waxay caddeyn u tahay 4 sano ee soo socota inay noqon doonto mid khasaartay oo aan waxba la qabanin. Sababtuna ugu weyna waxa ay tahay madaxweyneheena Allaha xifdiyey waxa uu ku mashquulsan yahay qancinta saaxiibadii beddelka qancinta ummaddiisa Soomaaliyeed. Beddelka la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo afjaridda iyo caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhiirtay inay la dagaalamaan Al-Shabaab madaxweynaha waxa uu kaga mashquul badan yahay sidii nin saaxiibkii ah uu arko in uu garab u soo ahaa mar u baahnaa uu kursi ku fariisiyo. Haddaba Xasan waxa uu qancinayaa saaxiibadii ee ma qancinayaan shacabka. Uma muuqato shacabka masaakiinta ah ee aan maanta moobeelkooda ku qaadan karin jidka Maka Al-Mukarrama ee aan ognahay inuu sida uu faras magaal u yahay iyo tirada ciidamada ee joogta. Mar haddii la yiri gobolkan Banaadir qof aan ka dhalan beesha uu guddoomiyaha kasoo jeedo ama beelweyntaas looma magacaabi karo oo lahaanshahaas la siiyey sida abadiya inay u tahay oo kale oo cidi kale aysan la wareegi karin waxaa la filan karaa waxa ay tahay inuu isbeddel weyn dhicin. Waayo bulshada gobolka Banaadir ku nool oo aan hal qabiil ahayn waxaa u baahan yihiin isbeddel weyn. Haddii hore loo soo tijaabiyey shaqsiyaad kala duwan waxay ahayd in markana gacanta loo geliyo dadka hoga tusaaleyn kara isbeddel, sidoo kaletana bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee gobolkaas ku nool wax ugu qaban karta. Guddoomiyaha hadda la magacaabay iyo kii ka horeeyey ee hadda xafiiska baneeyeyba labaduba hal beel ayay ku abtirsadaan. Waxaana ognahay meelaha ugu amniga daran gobolka Banaadir inay yihiin deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxaa ka mid a Kaaraan, waxaa ka mid a Wadajir, waxaa ka mid a Dharkinle. Inay iyagu wax u qabtaan xitaa degmooyinkaas oo ay amni seef ah oo laisku halayn karo oo qofka ku nool Kaaraan uu ku dhiiran karo 9 saaxiibnimo inuu inta soo baxo daashkiisa inta fariisto taleefankiisa ku hadlo way gaarsiin waayeen. Iska badaa in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir isbeddel weyn oo lagu dirsado ay ka hirgeliyaan. Maxaa xaal u ah dadka masaakiinta ee dhiban? Madaxweynaha waaye qofka la rabo in taas uu ka shaqeeyo, laakiin ma muuqato ka shaqeynta taas ee waxaa muuqata beddelkeeda mudnaansiin saaxiibo. Xitaa madaxweynaha in amni laga hadlo hadda wuxuu ka mudnaansiinayaa in saaxiibkiis xisbigiisa ka tirsanaa xitaa darajo hooseysa ha noqotee uu meel u geliyo madaxa. Shacabkan waa dhiban yihiin, waa rafaadsan yihiin. Afayeenkii gobolka Banaadir, afayeenkii booliiska Soomaaliya ayaa maanta xilki laga qaaday. Waxa uu sababsaday waraysi uu bixiyey oo uu kaga run sheegayo xaaladda iyo waaqiciga jira. Waxa uu ka hadlay ninkaas dhalinyarada ah sida marka qof dambiile ah la qabto ay odayaal dhaqameedyada inta usoo istaagaan xeer iyo wadahadal iyo lacag ku furdaamiyaan dambiilihii iyadoo dhibanihii uu weli oonayo. Laga yaabo weli inaan la aasin qofkii la dulmiyey, ehelkiisiina aysan weli iska masixin ilmadii indhahooda ka qubanaysa. Waxaa lagu bedelay nin kale oo dhalinyaro ah oo laakiin qurbaha waxbarasho iskaga maqnaa
oo soo gadootay oo isbeddel weyn aan maanta laga filan karin. Ninkii runta sheegay ee ahayd in la dhaho halka nagu dhex jira ee runta sheegaya tahay waxa mudan tahay in hore u socodina waa laga qaaday xilki waxa lagu bedelay nin ay saaxiibay yihiin dadka madaxda ah ee xafiiska ka jooga wax isbeddel ah oo waddankan 4 sano ee soo socota laga filan karo runtii ma muuqato xaqiiqadana waxay dul hoganaysaa waxay tahay isbeddel la filanayay inuu halkaas ku baabay tareenkii dheereeyay Soomaali hore uga mahmahday tareenkii dheereeyay maanta waa fariin kosta si lagu istaajiyana malaha mar hadii gaarigu uu fariinka goostana ya isbiidkii la rabayna wuu dhaafaa dhibaatada iyo waxyeeladana way kordhaysaa marka tareenka oo soo socda hadduu nagu dul habsado oo na dulmaro waa inaan iskaga sabarnaa 4 sano waayo wax isbeddela oo hor socda oo soo socda malaha tusaale kale oo muhiim ayaan kuu sheegay maalin kasta waxaa arkaysaa ama labadii maalinba in madaxweynaha marna safar aaray marna uu magacaabis sameynay iyadoo wali madaxweynaha uu tallaab u qaadin gobolka Hiiraan oo waxa u jira masaafo ahaan meesha isaga madaxtooyadu ah aysan kala fogeyn oo hal helicopter ama xitaa dhulka uu mari karo laakiin ma sameynay madaxweynaha madaxweynaha wuxuu ka doorbiday dadkaas dhiirtay ee argagixisada iska celinahay inuu si lamida sida saaxiibadiis uu magacaabay oo kale uu qoraal un soo qoro oo uu ku dhiirigeliyo dhahor u socda waxay ahayd in la dul istaago la dhaho waa socdeena dhaqaaqa garabkiina ma waxa dhici karta madaxweynaha magacaabis inuu inta usoo fariisto u dhaho nin hebel iyo hebel iyo hebel oo mas-uulkaas ah ayaan u magacaabay xilkaas laakiin uusan soo fariisan uusan dhihin shacabow annaga halaan nahay aan wada socono oo colka na dul hoganaya aan iska celino marka isbeddelka la fisho wallaahi xaqiiqatan xilligan la joogo 0% waa Yusuf Madale oo hadda la magacaabay horena loo soo tijaabiyay waxa laga filan karaa iyadana way yartahay hadii asaga markan uusan wax ka baranin markii xafiiska uu joogay hadii markan uusan wax badan u soo kordhin intii banaan jooga uu ahaa oo uusan arkin dhibaatada shacabka si hoos u heysata oo uusan alle ku duwin kuna asturin kursiga waxa la fisho way yartahay waxa dul saaran mas-uuliyad weyn Yusuf waxa loo magacaabay inuu madax u noqdo dad dhiban dhan kasta canshuurka dhiban amniga dhiban guriga dhiban dhul ama jidka dhiban meel ay maanta reer Muqdisho ama gobolka Banaadir ku nasan karaan oo ay sheegan karaan runtii ma laha waa runtii wax aad iyo aad iyo aad u naxdin ah fadeexan u ah magacaabista tirabeelka ah waxaa ka wanaagsan shacabka masaakiinta ay wax loo qabto waxaa ka wanaagsan barakacyaasha filla Soomaali hoos degan oo loo tago wax loo qabto 4 sano oo jiif oo jaq ah jeebkana buuxsada ah ayaa bilaabatay runta marka laga hadlayo Alle ayaa umadan uma khanta.